بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الله سند وعن ونعكس دمان تيم بملك استوى شوكتان كنا سردوا هذا ورر وحي نسوا قارئون ذيك صوت جديد حرونت تلفيش كقرن كسومالي لان إيه مجلة ظهر قيسا قضى بذا ورك وجود دور كرونا وح كم ذا هل قفوك قريدة قرح مينا مجلة ظبرع وزير كريمها دبده يسكاش عالمي قيس سومالي لان أو حجيها أو رجبلات كأي قد الله كل ماي wafdii oo gaaminaya wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliland oo kormeer ku soo maray jidka isku xidha Hargeysa iyo Barbara xisbiga wacid oo dhanbaal hanbaliya u diray shacabiga Soomaaliland madaxweynihii hore ee wadanka Masar oo la horgeeyay maxkamad ku taala magaalada Qaahira qodobadaas ee daawadayaal waa qaar ka mid ah warkeena imikii haatana u diyaar garoob ah isagii oo dhameystiran wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland mudane maxamed biixi yunus oo socdaala shaqo ku jooga wadanka jabuuti ayaa kulan la yeeshay xogayaha urur goboleedka igad wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed biixi yunus ayaa maanta kulan ballaaran kula yeeshay xarunta dhexe ee urur goboleedka igad ee ku taala dalka jamhuuriyadda jabuuti xogayaha guud ee urur goboleedka igad injineer maxmuud macalin iyadoo ay kulankaasi goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta kale ee urur goboleedka igaad waxaa sidoo kale wasiirka kulankaasi ku weheelinayay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka jamhuuriyadda jabuuti waxaana kulankaasi la iskula soo qaaday mashaariicda badan ee urur goboleedka igaad ka fuliyaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland in shaqaalaha wadamada urur goboleedka igaad ay ku soo geli karaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland baasaboorradooda سمعنا ساولا سعوتان ووطن هرعة آمن سن إن شقوي فربضان قبطي أو نبضلي أو قبنا نسكيلي أو وحيابه إيقاد أتاقنيد أردن عن شروده هذه بوحيني سيدا أويدنا إيقاد عن أبقى من حيطة أدنا أي واحترام وحنا الدنيا نان أوروبو شاريو سكرتري جنالكا دولد Soomaaliland inay u ogolaatay inay shaqaalaha eegaad ku soo galaan baasaboorkooda eegaad oo ay sida wadanada kale ee shaarka ay eegaad ka membarkooda ugu tagaan Soomaaliland ay ugu iman doonaan waxaan ugu mar labaad u sheegayaa Secretary General-ka iyo shaqaalaha eegaad inaanu aad u la shaqayn doono shaqooyinka badan ee ka wadaan ama jidka Barbara ama iskuulka veterinary-ga ama mashaariicda فراح بدنا كذا كذا سنة عمل نبض كلها مجندر أما وحي راح بدنا نوقع بنيسان سيدا وجد مرة بعد ومهسنته وأنا ضل صعدت هذا الشمال الذي من كل بيلا بعد تجلس السنة دي وجد بي وما ده حبنا أنا جلس كده بيوت عقنيت وحنا نفرنا إن شاء الله very soon إن الشمال لأن دقون دون توت أنا ما ده حبنا وإيجاد من برشوف فولا خايسة وزيرك أكاد لي كلن كأسي وحاول كاد لي قد يدى يعترف رادينتا دالك جمهورية دا سومالان يو واحا دالك جمهورية دا سومالان كافي ليو ورقو بلد كيجان ريما ها قولي سيطاق سومالان هو هندي عالم كوري موكسوني هاي سومالان لابية طبان لابية سنة هورتيا دا يهي قوستة يعني قولي سيطاق تو شعبك سومالان بانا قاري شعبك إدارة إرادة دي سي شعبك وحوش هنا إذا ما شوش كرتو إيه قاد نوان روش يقني دولد سيبوتنا روش يقني dowladaha faraha badan ee Soomaaliya waxa noqotaa ama Ingiriiska ama Masar ama Ethiopia wadanka aad u tagnaba aad iyo aad baan ugu sharaxnaa inaanu si degdeg ah u rabno inaanu walaaladayada Soomaaliya si walaaltinimo ah oo jaarnimo aan u kala baxno insha Allah si degdeg ah ayaanu laba wadan oo walaalo jaar u noqon doonaa waana mahadsantahay Maxamed Jaamac Awale telefishinka qaranka Soomaaliland Jabuuti hal qof ayaa ku gariyay kadib qarax miino oo ka dhacay xaafada 17ka Oktoobar ee magaalada Burco kaasi oo khasaare kale na geystay sida warka noogu soo diray Yusuf Ilka Cabse oo magaaladaasi nooga soo warama hal qof ayaa ku dhintay khasaare kale na waa uu ka dhashay kadib markii uu saaka subaxnimadii ay miino culasi kula kacday xaafada Oktoobar ee magaalada Burco mid ka mid ah farsamayaqaanadii iyo baabuur xamuula وهيدا شركه دبكه كبخيسا مغارده برع بدر الكتري مينادن وهيدا نوع باورته لو يقانو انت تانكي
وهيد من علوس يا وحي بابور كاسي كهل شيء برتمها دوكسي جهو صدح كوي على كونفورت بري مجال دبره واحد دوكسي لا يقان حاج عبد سعيد هل كاسي هو يرضي دو دوكسي جمانت هاي كم غنيد من هذا يا وحي سن حريص لعنة يا وبابي سي مصطفى يوسف مير واحد فرتم يقان دبكة هو كم إذا شركة داسي بدر يولي بابور حمولة يسق وحل كاسي كوجد شري حول دبجرينا waa dugsiga hoose dhexe oo qayb ka mid ah ismihiisa gacanta lagu hayay qaybahan cusub ee dugsigan ayaa hadda bil ka hor waxa halkaas ay dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo isaga iyo wafdi culus oo ay goobtaasi miinadu ka kacday ay joogeen muddo 30 daqiiqo ah halkaas oo ka mid ahayd goobii ay gaadiidka madaxweynuhu taagnaayeen kadib markuu xilligaasi uu safar ku yimid magaalada Burco ee gobolka Togdheer dad goob joogayaal oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu shilku ka dhacay ayaa waxay cadeeyeen in horey loo isticmaali jiray goobtaasi waxaanay meenadan ay halkaasi ay khasaare ka soo gaartay gaadiid kale oo taagnaa goobtaasi iyo dhismaha dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe taagnidii aan taagnaa gaari keebiya meesha markii hore maray kana uu ka dambeeyo uu ka soo daba laabtay laabti way markaa la kacday kan oo Ilaahay u qoray markii ay la kacday sidaas aan u weegay gaariga halka way ka soo qaaday halka naagteedu ku soo dhacay dhiciistii uu ku soo dhacay waan eegnay siigadii baan u dhahay iska fiinay cabaar markaan taagnayn baan ninkuna ay ka soo dhacay dadka degan deegaanka dugsigaasi ayaa waxa ay warbaahinta u cadeeyeen inay halista miinadu ay farabaas ku hayso goobtaasi iyadoo hay'adaha miinasaarka ee halo taras iyo kuwa kaleba ay baaritaan hore ugu sameeyeen goobtaasi sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Umar Haaji Cabdullaahi Xamarci taliyaha qaybta baliiska ee gobolka Togdheer Axmed Cabdiraxmaan kusimaha duqa Burco Maxamuud Xasan Jaamac xogayaha fulinta ee dawladda hoose Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco gaaray maanta goobtaasi ayaa iyaguna tacsi u diray heeladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday marxuum Mustafa Yusuf Mire iyo waliba shirkadda dabka ee Badar qaraxan ayaa sida dad xogagaali ah halkaasii uu sheegayna warbaahinta ayaa waxa la sheegay inuu noqon doono midkii saddexaad ee goobtaasi oo ah goob deegaan cusub oo koraysa khasaare hore uga geystay Yusuf Ibrahim Warsame wafdi uu hoggaaminayo wasiir dowladaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamed Muuse Abees ayaa kormeer shaqo ku soo maray jidka isku xira Barbara iyo Hargeysa kaasi oo ka socoto hawl dubudhis ah warkana waxaynu hayaa Cali Aana Dhame wasiir dowladaha wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Muuse Abees oo ay weeliyaan mas'uuliyiinta wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ayaa kormeer ay ku soo maray wadada isku xidha magaalooyinka Barbara iyo Hargeysa halkaasii oo ay ka socoto hawsha dib u dhiska jidkaasi kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd sidii ay xogaal ugu noqon lahaayeen qaab socodka hawsha dhismaha wadadaasi oo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Soomaaliland ayaa wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Muuse Abees intii uu kormeerkaasi ku guda jiray waxa uu halkaasii ku soo maray dayactir xoogan iyo dib u dhis lagu sameeyay burburkii iyo dhaawacii ka jiray wadadaasi isagoo ku soo maray wasiir dowladuhu kormeerkiisa inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa iyo Lafaruug goobaasi oo si habsami ah ayaa hawsha dhismahaasi uga socoto halka uu geesta kalena wafdiga wasiir dowladuhu ku soo arkeen kormeerkoodaasi goobo jidkaasi ka mid ah oo ay roobku waxyeelo gaarsiiyeen islamarkaasina u baahan in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto taasi oo wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliland uu injineerada ku howlan dhismaha jidkaasi u faray in ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan jidkani isku xira magaalooyinka Barbara iyo Hargeysa oo halbowle u ah ganacsiga dalka maalintiimana ay isaga gudbaan gaadiid tiradoodu kor uga badan tahay 1000 baabuur ayaa dubliskiisa la filayaa in ay meesha ka saarto mashaakilaadkii ay kala kulmi jireen gaadiidku islamarkaana kaalin ka qaato kobaca dhaqaale ee dalka Soomaaliland xisbiga wicid ayaa dhanbaal hambalyaa u diray guud ahaanba shucuubta islaamka gaar ahaana shacabiga Soomaaliland curashada sanadka cusub ee islaamka awgeed mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ayaa ku hambalyeeyay shacabka Soomaaliland curashada sanadka cusub ee islaamka 1400 waxaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ay u wicid u rajeeyeen shacabka Soomaaliland in sanadkan sanadkiisa Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo beesha caalamka ka hela ictiraaf buuxa mas-uuliyiinta oo ka hadlaya curashada sanadka cusub waxay yidhaahdeen mar hore waxaan leeyahay sanad wanaagsan
دولة الإسلام كملك تيجي ضد المسلم كده وعليها الله سبحانه وتعالى صارت الواقع أي نوع اللي وصل إنه بتجريها سيد الله سبحانه وتعالى ودباتك صارت ضدك المسلمين تاع كيف يكسر بحياتي بتم كل حرام يكون عدو هاي تيجي كل مسلم وحنا الله سبحانه وتعالى عفوا رضيو ليري لها كسارة في سنة كيف صبا الإسلام كده ويا فرد كل إنسان يسكن من ضد المسلمين تاع عالم كده شو ملك تيجي شو حنبلي قارا يا دريا وحنا حسي ولا بس خصوصي نقول دريا حنبلي وخير سومالي لان سنة كع الصبح يدك سومالي لا ولا اللي هنا ما دحنا سومالي لان حسبي يدك قارن كه الحكومة يحب الحكومية كل مدة حلا يا سنة الصبح خير بشيد خير سومالي لان وحلا يا سنة كع سنة كيس إلى هاي خير يبرواه نيو جارسيو إلى هاي تلقينا هاي مبركيو هو ناس بين لنا هاي لكن من مدينة سومال لأن مدينة أنا ينفعت في سومال ويان مروا البيان خلخلي اللي كجيلين قتيد سومال وأنا من أنا بقى سبب لو تاجر سنة هاي ما تاجر سنة هاي حكومة حكوا هم بلين يا ما ننتمي لأحسن تقاصي الإسلام كا حكوا هم بلين يا عيد كستاء حسطي أو فصحري أو موجسي شعيرة الإسلام كا ما ننتمي أهمالوي وحن كل اللي كجيلين يا شرير سومالي لان سيدا ما المها كريان يعني تشيرسينا بلوينينو ما انتنا كلينوينينو ساس ايان اللي هم بلينيا كيستا كان المسوين تصرصري حسبك معارض كايا كبوريا الشعب كسومالي لان حكومة دا يحسبية دا قرن كسومالي لان إن يسو كاشدان هورمانين تدالك يا دي قيدا لو ادي الشعب كسومالي لان ودنك كان حسبك معارض كواحا وحيل الأمك عابي حبنو كم إذا سراكيش حسبك معارض كايا وعيد وككو من لحب نود كوا سوق مندونا هولا حسبك معارض كايا وعيد محكمة دا قبل خسرارة يا حكومة كلا دوانا وكرر داي إذي سنيال لهرقي محكمة دا سيدا ووركا نوغو صدري جامع بودا عدي محكمه قبل دغمه ee gobolka saraar ayaa waxa ay xukunay ganaaxyo kala duwan ku riday eedaysanayaal dhawaan ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku qabteen iyagoo dhanay hubi iyo rasaas kala duwan rasaastan oo cadaadkeedu aad u tiro badnaa ayaa ciidamada booliska ee gobolka saraar waxa ay ku qabteen kontrolka magaalada Wadamago kaas oo 20 km dhinaca galbeed ka xigta magaalada Ceynaba xarunta gobolka saraar xukunkan iyo ganaaxan ay maxkamada gobol degme ee saraar ay ku riday eedaysanahan ka xogoramay gudoomiyaha maxkamada gobol degme ee saraar Sheikh Saalax Sheikh Hassan iyo xeerlaaliyaha gobolka saraar Yasiin Fure waxaan ay ka xog warameen xukunkan iyo ganaaxyadan kala duwan ee ku rideen ciidanka booliska ee xukunka Wadamagoy waxay soo qabteen 12 habeenimo taas dad laba kun oo xabo AK-47 ah oo ah tan ee maxkamadda horta la waxaan maxkamadda horkeenay eedaysanihii iyo rasaastiiba maanta taariikhdu tahay 3 bishii 19 2013 maxkamaddu dhageysigii ka dib waxay go'aamisay in eedaysanihii ay ku xukuntay 500 oo shilin oo Soomaaliland ah iyo rasaastii ay xukuntay dawladda la wareegtay dambiile civil cham dunkar ira gaasire bulaale 40 jira oo loo haysto qodobada 20aad 23aad 24aad iyo 25aad ee xeer lambar 39 isbaar 2019 heerka xakamaynta hubka fudud walaal ahay iyo qodobada 544 heerka ciqaabta guud garaacdan 500 oo shilinka Soomaaliland waxa kale oo maxkamaddu ku xukuntay in rasaastan 2000 oo mid ah rasaasta AK-47 dawladda la wareegtay dhinaca kalena barasaabka gobolka saraar axmed cali nuur ayaa maanta si rasmi ah ugu kala wareejiyay labadii ardaa ee walaalaha ahaa ee dhawaan shaqaaqada gacanka hadalka ay ku dhexmartay deegaanka qararo lacagihii iyo ganaaxyadii kala duwanaa ee gudiga dhexdaha ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland u saaray arrintaas ka soo gaamiyeen lacagtan ganaaxa oo gaadhaysay 20 kun oo dollarka Mareykanka ayaa munaasabadii labada ardaa ku kala wareejisanayeen waxay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo waliba odayaal wax karad iyo cuqaal kala duwan oo ka soo jeeday labada dhinac waxa halkaasii hadallo mahadnaq ka soo jeeday barasaabka gobolka saraar maamayn arintani tahay tilaba geesinimo leh oo loo qaaday dhinaca nabadda lacagtaas oo cadadkeedu 20 kun oo dollar yahay oo xukunkii ka dhacay dibti ka dhacay ee tuulada qaraabo oo lacagtaan lagu xukumay beesha axmed faarax ayaa maanta waxaan xafladda aan arkayna si ay u istilaamaan beesha kale loo xukumay 20 kun ay maanta la wareegaan oo goob joog aan ka neeb badan ku ahaa waxdhicii waxay ka mid tahay go'aamadii ay gudigu soo saartay جامع بوضع دي تلفزيون قرن كجمهورية سوماليلاند أنا بقى
isduwah caafimaadka ee gobolka Murudajeex ayaa kormeer shaqo ku soo maray deegaano ka tirsan degmada Dar es Salaam halkaasii oo ka dilaacay xanuunka duumadu ama se malaariyadu waramuurtaasi ku saabsan waxay noo hayaa Axmed Ismaaciil Xasan Bool isduwaha caafimaadka gobolka Murudajeex Sayid Ismaaciil Xasan iyo saraakiil ka tirsan maamulka caafimaadka ee gobolka ayaa socdaalay ugu kuurgeliyeen xaaladda caafimaadka ku tagay deegaamada hoos yimaada degmada Dar es Salaam halkaas oo ka dilaacay xanuunka malaariyada kooxaha gurmadka caafimaadka ee deegaamadaas ka hawlgalay ayaa ugu yaraan 200 oo qoys u qaybiyay marakanicooyin iyo dawooyin waxaanay halkaa ku daweeyeen 15 qof oo ku dhacay xanuunka malaariyada isduwaha caafimaadku wuxuu kormeerka ku soo maray deegaamada Satow Sacalamoodka Qoryaale Maluugta waxa kale oo warbixino ku saabsan xaaladda caafimaadka ka dhageystay odayaasha oo kula kulmay deegaanka Ceel Sheekh warbixinta kadib waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha iyo adeegyada caafimaad ee deegaanka Ceel Sheekh runtii baahida idi haysa ee caafimaad darro xog urusigal maanta helaa igu filan degmooyinka tuulooyinka soo maraa igu filan dhibaatooyinka iyo baahida taala ee ka muuqatay ayaa maanta nagu filan ilaa cabdigeedi iyo deegaamada maartay boodaale Ceel Sheekh ee la helay bilaamay ilaa maartay kuwa magacyadu aad u badan yihiin waxaa MCH kale ee la helay waxba laakiin kuma filna ee la helo dee saacad baan isu socona saacadna waxba kuma filna midna waa ku dhaantaan dadka ee la dog waayseen oo kaluugiibaa idinku iyo baddi ayaad qarka u saaran tihiin xagga iyaga lagama yaqaano laakiin baahidii caafimaadka iyo baahidii waxbarashada inaad ka arlaanta waa arrin aayaan daraa wey waxaan ku dagaalaynaa anagu anigoo ku hadlayaafka wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda caafimaadka doctor Sulaymaan insha allahu tacaala fariintiina gaarsiin doona kaashana doona isaga haddii dhahay ilaa wasiirkay waxaan ugu dadaalaynaa inaan xarun caafimaad si dhaqsaa isku furto xurashada sanadka cusub ee islaamka 1435 ayaa si weyn looga soo dhaweeyey guud ahaanba Soomaaliland waramurtaasi ku saabsan waxay noo hayaa wariye Garas guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaalna waxaa laga xusay xurashada sanadka cusub ee islaamka 1435 taasoo si weyn looga xusay gaar ahaan caasimada Hargeysa taasoo mas-uuliyiinta qaranka siyaasiyiinta salaadiyiinta dhalinyarada kuwaasoo isugu hambalyeynayay xurashada sanadka cusub ee islaamka iyagoo isku rajaynayay in sanadkan sanadkiisa ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo nabadgelyo iyo horumar waara iyagoo isku hambalyeynayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa sanadka cusub ee islaamka dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan maanta oo runtii ah arrin aad u muhiima oo ah maalintii sanadka cusub ee islaamka uu dhashay waxaan jeclahay munaasabadan inaan hambalyo u diro dhammaan bulshada islaamka ee caalamka ku nool gaar ahaan bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan si gaarana u sii hambalyeynayaa soomaaliland mulkisnaeeda meel kasta ay joogaan anigoo leh sanadkii sanadkiisa ilaahayna ku gaarsiiyay nabad barwaaqo iyo horumar waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo dhammaan shacabka soomaaliland waxaan kaloon salaamayaa macaamiishada sharafta leh waxaan kaloon salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga shaqaalaha tifiga qaranka waxaa kaloo hambalyo diraya ehelkiiyo qaraabadaydii inta waxaan lahay kullu caam waanta bikhayr hambalyo insha allah halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta anoogu bushaarinaya bilowga sanadka cusub ee islaamka sanadkan waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda reer soomaaliland inay ku dhammaadaan farxadda dhammaashaan nolosha inta ka hadhay sanadka sanadkiisa inaan kugaano bashri barwaaqo waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta qaarkood kaasi oo ku saabsanaa biyo la'aan soo food saartay ee magaalada Burco waramurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdirisaaq Faarax
wakaaladda biyaha burco ayaa maanta si adag u daadifaysay warar ku baahay warbaahinta oo sheegaya biyo yaraan saameysay gaadiidleyda biyaha ee burco, waxaana ay wararkaasi mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha burco ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raadsoona lahayn. Guddiga horumarinta biyaha burco uu wehelinayo maraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada burco ayaa sheegay in xilligan ee ay wakaaladda biyaha ka qabtirtay guud ahaan bulshada burco, isla markaana ay biyuhu magaalada kaga yimaadaan dhinac kasta, waxa ay tilmaameen in xilligan ay bulshada burco mahadiyeen waxqabadka kala duwan ee wakaaladda oo si weyn uga ifay burco. Maraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha burco Faarax Cali Yuusuf Maxamed Diiriya Xayd iyo Odaycawil Xaaji Cali oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: taa waxaan leeyahay, ceelkaas waa la dhameeyey, biyo la'aan baahsanina mayna jirin. waxaad ceelkaa cilada yare ku dhacday ee bamkii iyo moortarkii isla gubteen markiina dalabka loo sameeyey. markii dalabka loo sameeyeyna dee iyadoo taallo ceelkii durtaallo oo lagu ridayaaba maaragtay ma odhan kara wax ma xumaan karaan, dee ma ballan qaadayno ilaahay baa xikmadda ku shaqale. yacni layn baa sidii magaalada biyuhu u socdaan la waayaa u istaagtaa, waa cilad, waa cilad. waxaanu markiiba qaadanaa degdeg iyo facilitiska looga baahnaa inaanu ka saarno oo hagaajino oo biyo la helo, hanagu qaato 5 saacadood 10 saacadood wax ka badan. biyo la'aan baahsana burco kama jirta sistemkayga magaalada uu kaasu uu shaqaynayaa. meel biyole i ma jirto qolalkaasi. maaragtay waxaan anagu odhan karaa inuu ahaa mid degdega oo qolada booyaduhu way naga degdegtay. qolada media lafteedu dee su-aasha waxay xaq noogu lahayd inay na weydiiso oo markay hadalka duuban ay na yidhaahdaan war waxa ceelkan maxaa wax uga qaban weydeen ama xaaladda jirta waa maxay. jawaabtaanu siin lahaana hadalku intan dee muu gaadheen halkay wax noo marayaan iyo stageka wax noo marayaan ayaanu markiiba siin lahayn. waxa aanu beenin inaan biyo waa baahsanay burco ka dhicin inay burco biyahooda ku tahay saxaafadda waxaanu leenahay magaalada haynaga habaarina burco waa meesha biyaha Soomaaliland ugu hodansan, Soomaaliland ugu biyaha badan, la doonayo mustaqbalka haddaynu dhaqaale helo inay caasimadda iyo dhulkaba waraabiyaan. sida ragga horeba u sheegeen biyo la'aan burco ma jirto, runtii ma jirto. waa ceel biyaha ku hodana oo aad iyo aad ugu hodana. saaka waxaan aad ugu qoslay oon la yaabnay markii aanu tagnay ceelkii shalayto la sheegayey, hal booyad oo buuxda ayaa taalay. booyadihii shalay sadexkay soo urursaday, xaggay qabteen? 75 waa su-aal meesha taalla. marka anigu waxaan qabaa moobilkan lacagta lagu shubto imika bini-aadamka noqday. wakaaladda biyaha burco ayaa iyadu ka mid ah hay-adaha dowladda ee sida weyn waxqabadkooda uga muuqday burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Soomaaliland, burco. kulan lagaga hadlayo sidii iskaashi looga yeelan lahaa adkeynta nabadgelyada ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sanaag ee magaalada Ciirigabo. war amurtaasi ku saabsan waxa magaalada Ciirigabo nooga soo diray Maxamuud Maxamed Saraaf. kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo xoojinta ammaanka iyo kor u qaadida arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa maanta ka furmay hoolka shirarka Hotel Sanaag ee magaalada Ciirigabo. kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda FCA Finland oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay Salaadiin cuqaal guurti dhalinyaro haween hay-adaha garsoorka iyo amniga mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo xubno aad u tiro badan oo ka socday degmooyinka Garadag, Celef Weyn, Baran, Dhahar iyo Laasqoray. waxaana ugu horreynba munaasabadii furitaanka kulankaasi ka hadlay Jaamac Cabdilaahi Ciigaal Gaamuush ka socday hay-adda FCA Finland oo sharaxaad ka bixiyay nuxurka iyo ujeedada kulankan barnaamijka nabadda oo xambaarsan yahay. shirkan aynu isugu nimid maanta wuxuu daba socdaa shirkeennii hore, aynu ku dejinay aanu idinka caawinaynay inaad dejisataan qorshaha nabadda ee gobolka Sanaag, idinka oo ka kala kooban dhammaan degmooyinka gobolku ka kooban yahay, miyaashii dadkii mas-uuliyiinta ahaa tihiin. qorshihii aad maalintii hore dejisateen baanu idin wadnaa oo isku soo dubaridnay. aanu doonayna haddii alla ka dhiga hadda inaad xaqiijisaan oo validation lagu sameeyo oo la hubiyo inay wixii idinka soo baxay yihiin wixii dhimanaya ka dhimana aad ku dartaan. mayorka degmada Ciirigabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo furitaanka kulankaasi isaguna ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda nabadgelyada ugu fadhida bulshada gobolka Sanaag iyo sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo xasiloonida gobolka. waxaanu mayorku hay-adda FCA Finland ku bogaadiyey mashaariicda dhinaca nabadgelyada ee gobolka ka fulisay oo uu sheegay inay guulo wax ku ool ah laga dhaxlay. hay-addan maanta ay inoo qabatay seminaarka inooma cusba in badan bay nagu soo noqnoqonayeen, wax badanna way qabteen, waynu ognahay. hawsha ugu badan ay qabtaanna waa nabadda weyo. kelmadda ugu dambeysay ee iminka inoo sheegay gaaguush uu yidhi barnaamij uu leeyahay, arrin ay leedahay gobolku tala uu leeyahay, ayaa la idinka sugayaa inaad soo saartaan.
حقيقة مامل كفلنت يا قبل كسنة عبد الرحمن جامع فارح وجبت جبدة كلن كاسي سبنا كادلي يا كقيب جلياش حسوسية أهمية ده وكلن كانوا يوقف فديو يئن يكفى إذا استن درست يا عشرة ده يقاضنا ين سكست بها عتي كلن كان برنامج كان بتجلي ده أتكنت هيدا F C F اللي أنا قبل ككفرتي يا قيب كنا غنى يا مشاريع دين عامان كا وهيدا أي هرب قبل كوجو دي ومحمود محمد حسن صراف تي في غير كسومالي لان Para saabka gobolka Gabeelay ayaa kulan la yeeshay maamulka odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Alaybaday kaasi oo ku saabsanaa dirdirgelinta hawlaha deegaankaasi waramurtaasi ku saabsan waxa ino haya Nimcaan Deeg Ibraahin Bada saab ko gobel ke gabila Yusuf Ibrahim keeti aya maanta kormeer ballaadan ku tegay degmada Alaybaday halka soo kulan ballaadan kula yeeshay qaasho waxgaradka ayaa maamulka degmadaasi kulankaasi oo lagaga arinsanayay sidii loo horumarin lahaa degmada Alaybaday ayaa goreeyay bada saab ko gobelka gabila Yusuf Ibrahim keeti waxa uu sheegay in guud ahaan baa ay ku dadaalayaan in maamulada kala duwan ka hawlgala degmooyinka ay dirdar galiyaan waxaanu bada saabka gobolka gabeelay Yusuf Ibrahim Geed ku amaanay maamulka degmada Alaybaday dadaalka ay ugu jiraan bilicda magaalada iyo waliba adigana kala bulshada isla hay'adaha ka hawlgala kula tartamay inay muujiyaan dadaal wax ku ool ah umada degmada Reer Alaybaday wax u qabta soo dhacday aan ogeyn soo dhacday kaasoo dhammaan joogay mid ka horreeyay oo aan wajahay ku tagay wastaa yama dhawitaan oo demeer walba iyo mabsuud laga noqday dadka xaaladkiisa in laga warxayo la ogaado oo qof qof loogu tago oo la soo maro oo haddii tuulo tahay haddii dukaan tahay haddii Hudoomiyaha degmada Alaybaday Axmed Ciise Muhammad iyo hooyada fulinta dawladda hoose degmada Alaybaday Maxamed Xuseen Axmed ayaa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay ayaa ka waramay marxaladaha kala duwan ee degmada Alaybaday haa ku jirto iyo ku balan qaaday inay dadaal iyo dardar sii gelin doonaan hawlaha shaqo isla markaasina sheegay inay maamulka gobolka Gabeel uga mahadnaqayaan kormeerkan iyo maanta ku yimaadeen degmada iyo barsoocheen gudoomiyaha gobolka iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee mudane gudoomiye degmada Alaybaday ee aan ka tirsan gobolka Gabeel ee aad maamusho wax weeyaan degmo sida odayaasha degmadu sheegeen ee degmo wax soo saar weeye waa degmo isku filan dhinac walba degmo iyo inaan dhammaan inaan usino bilicda magaalada Alaybaday taasoo aad soo aragtay ay ku jirtay la socotay olole aan ku qaaday nadaafad taasoo wixii wax u dhibayay magaalada sida xashiishka buulal yaryar oo wadooyinkii xiray intaba taa waxaanu ka sikay uqaasha waxgaradka iyo dadweynaha kala duwan ee ka hawlgala degmada Alaybaday ayaa sidoo kale maamulka degmada ku amaanay dadaalka ay ugu jiraan bilicda magaalada iyo guud ahaanba adeegyada kale bulshada ay haatan gacanta ku hayaan waa Nimcaan Deeg Ibraahim TV qaranka Gabeelay Bara saabka gobolka Awdal maayarka magaalada Buurama iyo mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee gobolkaasi ayaa soo dhaweeyay waftiga ka socda wadanka Finland ee iyagu maalmihii ugu dambeeyay socdaalka ku joogay Soomaaliland warbixinta muurtaasi ku saabsan waxa magaalada Buurama nooga soo dirtay Hodan Abubakar Xasan Caafi Bara saabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Buurama ayaa maanta si diiran magaalada Buurama ugu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo horkacayo gudoomiyaha caasimad ku xigeenka Finland ee Turku iyagoona waftigaas ay soo kormeereen jaamacadda Camuud ee magaalada Buurama Bada saabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir ayaa u sharaxay waftigaasi horumarka adeega bulshada ay ku tallaabsatay Soomaaliland Bada saabadu marka horeba dawladda sare ayaa magacowda meerada iyo golaha deegaanka councilorskana waa elected oo dadka ayaa doorta marka Bara saabku wuxuu wakiil ka yahay representative uga yahay gobolada madaxweyne marka wuxuu leeyahay dawladda wuxuu ku leeyahay miisaaniyadda oo toos ugu soo dirta dawladda hoosana waxay leedahay cashuurtii ay guraysay dawladda dhexana waxay ku leedahay kab aanu ku talagal leenahay qorshe ah saddexda sannadood ee soo socda oo la yidhaahdo Outer Regional Development Plan oo hay'ad kasta iyo qayb kasta ay qorshihii iyo sawirkii aanu ka doonaynay saddex sannadood soo socda
after 3 years in each ay yelanaysa awdal aanu ayaanu samaysanay faraas saab koodi maxamed ka baahanahay mathal saw sidii aanu waxeen ka baran lahayn inaad invitations oo kale mathal meeriska kula deganka say waxeen ka bartaan waxa sawirkaas uu noogu suura galo inaan u gaari karo ayaanu ka baahanahay inaad gacan lagu siisan wax lagu baro gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadiyo oo isaguna ka hadlay kulankaasi ayaa sharax ka bixiyay qaabka dawladda hoose ay u shaqeyso waxyaabaha waa specific youth special shaqooyin gaar ah oo la kala leeyahay marka ay tahay sanitation-ka biyaha basic needs-ka ee caafimaadka MCG-da waxyaabaha noocaas oo kale waa dawladda hoose tobanaanka waxyaabahan waa wax u gaar ah dawladda hoose go'aankeeda islaan sidna waxa qorshaha aan qorshaha degmada lagu hormarinayo waa in goluhu uu isla eego isagu uu go'aamiyo kor hadii election uu ka dhacay degmada iyada awood u lahaataa tacriifada in ay ugu kordhiyaan ama ay wax dhimaan iyaga madax banaan waxyaabahan aasaasiga sida biyaha oo kale iyo qashin nadaafada iyo waxyaabahan qashinka dawladda hoose ayaa si toos ah u gurta waxba lama jaash kariyo dadka lacag dawladda hoose gurta gawaarideeda iyo shaqaalaha ayaa ka shaqeeya gudoomiyaha caasimad ku xigeenka Finland ee Turku Mr. Seba ayaa cadeeyay horumarka Soomaaliland ku tallaabsatay inay ka mid tahay nabad iyo wax wada qabsi ay ku gaadheen horumar kala duwan taasina waxay keentay ayuu yidhi in kala garto Soomaaliland iyo Soomaaliya wuxuuna tibaaxay gudoomiyuhu labadii maalmood ee uu joogay dalka inuu Facebook galiyay kala duwanaanshaha Soomaaliya iyo Soomaaliland asxaab badan oo uu leeyahayna ay ku taageereen fikraddaas inay Soomaaliland tahay waddan dimuqraadiyad ah oo horumarsan una baahan in aqoonsi la siiyo kaatna iyo tan ayo Facebook iyo Soomaan ku imbarin la wada maalmada aan halkan joogay ayaan already Facebook iga geliyay wiil in Soomaaliya Soomaaliland aan isku mid ahayn oo imka kumanaan qof oo asxaabteeda ah ayaa already yaqaan in Soomaaliland aan ahayn Soomaaliya wuftigaas oo hoggaaminaya gudoomiyuhu waxa ka mid ahaa Changa Remis oo ah qaybsamaha xafiiska xiriirka caalamiga ee waddanka Finland iyo Roode Cabdullaahi Xasan oo ah gudoomiye ku xigeenka hore ee golaha deegaanka ee dalka Finland iyo Dr. Maxamuud Maxamed Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha geeska Afrika ee dhinaca dimuqraadiyadda ee Finland wadan caafiye TV-ga qaranka magaalada Boorama ardayda wax ka barata jaamacadda Guleysa magaalada Burco ayaa soo bandhigay daraasad iyo cilmi baaris ay sameeyeen halka geesta kalena ardaydii dhawaana ka baxday jaamacaddaasi ay macallimiintooda shahaadooyin gudoosiyeen warkan waxa nooga soo diray magaalada Burco Muqtar Cabdiraxmaan ardayda wax ka barata jaamacadda Guleysa University gaar ahaan ardayda dhigata kulliyadda computer science-ka ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku soo bandhigayeen cilmi baaris iyo daraasad dheeraad oo ay sameeyeen intii ay jaamacaddaasi ay ku jireen taas oo ku saabsan nidaamka isku xirka computer-ka waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Guleys University Engineer Nasir Xaji Cali Shire waxaana si weyn ugu mahadnaqay ardaydaasi kala duwan ee iyagu cilmi baarista soo sameeyay ee wax ka dhigta kulliyaddaasi computer science ee jaamacadda Guleys University Barbara sidoo kalena ka warramay kulliyaddan ay dhiganayaan iyo ahamiyadda ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waqtigan casriga sida loogu baahan yahay in aad loo barto computer science iyo waxyaabaha la xidhiidha dhinaca technology-ga casriga ah geesta kalena ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Guleys University gaar ahaan qaybta caafimaadka ama nursing-ka ayaa waxa ay shahaadooyin ay gudoonsiiyeen macallimiinta kala duwanaa ee muddadaasi wax u soo dhigayay munaasabada ay ku qabteen jaamacadda Guleys University ee Barbara ayaa waxa ay halkaas shahaadooyin ku gudoonsiiyeen macallimiintoodii kala duwanaa iyagoo si weyn ugu mahadnaqay Ilaahayna uga bariyay in uu miisaanka xasanaadka ugu daro muddadii ay la soo shaqeynayeen isla markaana ay wax ka soo barayeen jaamacaddaasi Guleys University mas-uuliyiinta arday kala duwan ee qabatay munaasabadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay macallimiintii muddada dheer u soo dhabaradeeyay ee wax soo barayay kampaniyo ardayda ka kala jabisay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Guleys oo runtii aan ku tilmaami karo arday u soo dhabaradeeyay runtii u soo adkaysatay runtii si wanaagsan oo la yaab leh uga soo baxay duruufo adag oo gobolka ku cayaysa duruufta cimilada
وحن لا يهونتين قول بس هو قادم وحن يريد شيء إن شاء الله تعالى مستقبل ونسيب تعالى تيم الرشا وحيوضع عنك هاي أخيني ما اسكنين إذا مسطان كبير شعبتان كنت وحن اللي يقوها بيا أما اللي يقوها أتوني وحنوي علم علم قاسي كوي يشاء اسكني سياني صوبرتين هذه شغل نغطوة يا هذه نغطوة مرام الله كل مدالها سمين لها أيام جيني هنا نغطان مرام كنت بدأ لنا نغطان ديت الكوبة وحال تجي هرمون في جامعة التقليسري هذه مرعية كانت جامعة البوليس بسيطة وكا تامين لالسان دورتان بان بكرتين وهي يقول سيدو كلها كاسيكا اللي غير كمي دا معلميتي كل يدا سي عافمات كي وحشو اللي جيرو يقول سيو ينقو مهاد مغي أردي دا سي وقرن مهاد علية شهادو ينكاسي أيكو ماموسين بار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كالصومالي لان بربرا كوميشن كا مامل وناك هي اللي دقالن كمسوق ماسق اي الصومالي لان ايا تبا برا وفري شغالها الدولة دا اي قبل كا صرار كهول قلا وركن وحا magalada aynaba nooga soo diray jama boodi ade komishanka maamul wanaagii la dagaalka musuqmaasuqa jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta tababar hal maalin socon doona u furay shaqalaha dawladda ee gobolka Saraar tababarkan oo ay ka qayb galayaan masuuliyiinta maamulka heer gobol heer degmo fududayaasha iyo waxyaha kala duwan ee xafiisyada laamaha dawladda ee gobolka Saraar ka howlgala ayaa waxa laga hadlayaa habka maamul wanaaga iyo sidii masuuliyiinta xilalka iyo xafiisyada kala duwan haya loo xasoosin lahaa muhiimadda uu xilku leeyahay iyo waliba xaqa uu qofka muwaadinka ah ku leeyahay qofka masuulka ah iyo waliba sidii loo dagaalami lahaa wax kasto ku taxalluq dhinaca سماسوقا اسمها واحدة لدقالة كمسماسوق ايها يداسي وقهرين با كلان كان كهالي يا افتيمي وجيدة كلان كان وجيدة كولي كلان هاي مانتا كلان كان سويلة بدوحو اي ان الوسكوعي قبل نوب العقدة مسماسوق اي هاي يصدو كلاين اللهو بنو ان ما مدادة چنتو سيد الله بطرق لا يوشو غير يسو يا قيس حاتا اللهو بيو قاب كا اسكو حدنا اشاه اي مسيبين تهير قبل قاب اي ورشاقين اي هدين اغطو هذه دورة هوسية في دورة بحية أنت بس يسوي حريين سوون اللي بدناه أنا بس ما ينوع تعبر هذه هذه المهمة ونسلا يا هاي هدو أحمد أبوك بدل كرا كرا عندنا شقلا قرن كوه يسال برصاب كقبل كسرار أحمد علي النور تليها قيمة بوليس كقبل كسرار كعشان لما هالشغلة حقيها فلنت دولة هوسية عمر محمود موسى يقولي بمسؤولين كله وكلن كان كهل يا سودوي تعبر كان مانت لوقا بتيش شغال وينها كلا دوان قبل كسرار يمسؤولين تودا كواس يكوت المامن إنه يه مدلوب بهن يهي اللي يسكتر ترجل يوم هي مدة يحلك أي سكول يه قفكم موادن كه يقفكم مسؤول كه يقولي بقى إلا لا دجال ما بحكت أو كل شغلة لنا عم سق ما سق هي أدوة حنوم هي إن تاريخ الإنجليزي إن تاريخ يروق عمل كنتي لكن مركز البربر قرتم وقرن ساعات وحكبت كوجة يبرال جنت هي أدوة الدولية كل دوان هدي وعجلين تهي هي هذا المسماس بدل تقال تهي هي هذه ما مطول توسية تهي وكنتي واحد قبتين واحد قبل عام بك مركز واحد ضدك بجوا في شقالها إيمان تهل كنت جور مهانتي وحن قعد سنة يا إنا تفهمتان معناها هي وحيقول لي هي ما أنت كرمال في الجوجي يوعي يقولين تنا يوم هذا البليس اللي هاي مركز يروحون واحد نضج على النعى وإيش غلا يلوط هاي هنا نضج على روم السماسق ين بتجلي يحيي قدي ماي وحن ولا نهاي ما أنت وقرب أنا جن تهاجير هي وإيش غلا يدي تهاجير هي تعبر كأم سيسانة وحن في رياض إنه النقطة تعبر مرو ونسيك سبحان أربع نفر أحسن هاي إنه نوي مادان oo tababaran siyaan shaqaalahaayaguna ay isbartaan oo saas oo kale iyo shaqo wanaag ah oo ku maroona gudigan ayaa maalintii shalayta ahayd waxay sidoo kale kormeer ku soo mareen gudahanba xafiisyada kala duwan ee laamaha dawladda ee gobolka Saraar jaamac bood cadde telefishanka qaranka Soomaaliland aynaba halka warkaas idin ka imanayna daawadayaal waa xarunta telefishanka qaranka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa madaxweynaha hore ee wadanka Masar Maxamed Mursi ayaa markii ugu horeysay la horgeeyay maxkamad ku taala magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi ayaa maanta markii ugu horeysay la horgeeyay maxkamad ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Masar dacwadan ayay ku heliyeen 24 ka mid ah hoggaamiyasha ikhwaar muslimiinka oo lagu eedeynayo in ay ku lug lahaayeen rabshado ka dhacay dalkaasi Masar isla markaana ay dhiirigeliyeen in la dilo ciidamada dawladda
مرسي أيا لودر تين مدحورين نبغى سقالي لا تنكي بشي شون سنة كلا بكون يلا بيا تبانكا مدحورين هرد لك مصر أيا وقت كان كل حرن شيء الكوي على مير أن لجرنين تاجري أشي مرسي أيا سقوس بحاي مدهراديو أي كذا سوور تذين محكمة دلسو تاجيو يقعوش هيك إلو يهاي مدحورين عشر عيا أقول ليه هدر خاص مصر وجميع معارضك وضنك كونغو أيا إذا ما دي سوق باقي إن أي دجالك تشيان hogamiyaha kooxda 23 ka maaras ee falaagada ka dagaalanta waddankaasi Kongo ayaa ku amray xoogagisay inay joojiyaan dhammaan dagaalada ay kaga soo horjeedeen ciidamada dawladda go'aankan ayaa ka dambeeyay kadib markii ciidamada dawladdu ay weerar ballaaran ku qaadeen goobaha ay ku dhumaaleysanayeen xoogaga mucaarad hogamiyaha mucaaradka ayaa la sheegay in imika uu haysto ciidamada tirada gaaraysa 300 ilaa 200 iyadoo uu hakad galay wada hadaladii u socday labada dhinac xoogaga mucaaradka ayuu khasaare ballaaran ka soo gaaday weeraro iyo dagaalada toddobaadkii ugu dambeeyay dhaxmaray iyaga iyo ciidamada dawladda dagaaladan ayaa ka dhacay gobolka waqooyiga ee Kivu intii ka dambeysay markii ciidamada dawladdu ay gacanta ku dhigeen dig ugu weyna ay lahayn xogaga mucaad oo ku yaalay mandaqada Boragana maalintii arbacadii waxa isku urursadeen xogaga mucaadka buurareeda iyo dhulka beerareeda ee ku dhow xuduudda dalka Kongo uu la wadaago dalkaasi Uganda warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waa nagayntaasi tan iyo intan isku imaan doono warka warkan inoo xiga ah waa Cabdiraxmaan Muuse oo idin ku dhaafaya sidaas iyo sanad wacan oo wanaagsan meel kasto ay joogtaan dhamaantiinba